dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada ciida ludhada iyadoona ay ka qayb qaadanayeen tukashada salaada dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka saaxil iyo masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda kale ee hay'adaha dawladda ee gobolka saaxil waxaana halkaasii ugu horeyn laga akhriyay takbiirta salaada ciida iyadoona ay halkaasii ka akhriyayeen culimada diinta ee gobolka saaxil gaar ahaan magaalada berbera salaada kadib ayaa waxaa halkaasii kala hadlay dadweynaha reer berbera mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba culimada diinta oo iyaguna halkaasi waana ka soo jeediyey gobolimaa cid kasta oo burta oo bukaan ka cabanaysa ilaahay caafiyo kuwa caafimaad darada ka cabanaya ilaahay caafiyo kuwa awlaad la-aanta ka cabanaya ilaahay awlaad ha siiyo kuwa dhibaatooyinka kale ka cabanaya ilaahay subxaana watacaala waxaan ka bari dhibaatooyinka ka dulqaado kuwa fakhriga iyo caruurta oo ku adkaatay ka cabanaya ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado intaa kadib walaalayaal waxa weeye hadalkii waxa weeyaan kolley mas-uuliyiinta ayaa insha allahu tacaala aynu odhan doonaa ee heer gobol iyo heer degmo waxa weeye waxaan ku soo koobayaa anigu arrinka kelmaddii macruufka ahayd ee wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaan nahay ama maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxciidamada boliiska aanu fariinta u diraynay dhallinyarada ama daayarta reer somaliland ee ka imanaysa gobollada jamhuuriyadda somaliland darafyada iyo kuwa dhexeba kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada ciidaha waxaanu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa xilligan baddu way kacsan tahay dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaanu leenahay walaalayaal way kacsan tahay baddu dadka waalidiinta waxaan leenahay caruurta insha allahu tacaala ha la ilaaliyo oo yaan badda lagu soo dayni cidaan ehelkii iyo caruurtii iyo dadkii mas-uuliyiinta ayd la soconin maanta waa maalin farxadeed dadka reer somaliland iyo dadka islaamka oo dhan iyo dadka reer berbereba waxaan leeyahay farxad kulciida waxaa ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa inuu naga aqbalo cibaadadii salaadii markay aynu taagnayn in saamaxaadii halkan laga dhawaaqayay ay dadka muslimiintu isi saamaxaan mar walba inay isi saamaxaan mar kasta qalbiga nadiif ma noqdo qaar un baad ku reebaysaa waxaan leeyahay qaarna ha ku reebine intaa hadha qofal oo halkaas ka saamax intaa saamaxda in ilahay waa jarad helaysaa ilaahayna uu kaa dulqaaday waxaad u hayso iyo waxaad u tiranayso waxaan leeyahay waan dadka reer berbera ku celcelinayaa waxaan jecel inay laba qodob unaga faa'idaysto qodob waa kaa martida dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada somaliland odhan ka imanaya ee usoo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska oo imanaya dadka reer berbera waxaa leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'idaysta dhaqaal ahaan uga faa'idaysta dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinni reynrayn iyo raaxaad u timaadeen murugaha la noqonina qofkaan dabaasha aqoonin wa inaan lagu sii daynin ilaan iyagaa og dadkan imanayaa wa inaanay badda ku sii daynin bilahi rabbi alcaalamiin allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabiira walxamdulilahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wasiila maalinta waa maalmihii islaamka ugu farxadda weynaa waa ciiddii weyneyd ee ciidul adxa sidaa la wada sheegay mar walba waxa inoo beysa ama inoo in laysa saamaxo in laysa saamaxo oo cid walba ay isa saamaxdo si markaa ilaahay maxaanku inoogu naxariisto dhibaato wixii soo socotana ilaahay nagaga joojiyo wixii horena inooga dhaafo waa hambal iyo dhammaan shacabweynaha gobolka saaxil waxaan leenahay maxaan ku dhahay ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad bashbash iyo barwaaqo cirkana ilaahay madar khayr qabo ha inaga siiyo dhulkana ilaahay ha inooga soo saaro wax manfaca leh ilaahay inooga soo saaro maxamed cabdulaahi soo fadhiiste star tv magaalada berberaa